محاكا سوكر نحي سادة دقال ايكا الو سنقو والكابريغا دحي او دحي دقال يهانا دا حماس يسيدو كالي ملتريغ اسرائيل دقال كا حماس اي قادي تدوبدي اكتوبر وحاو هور سيدة اي خساري با حدوي لغار سياسي سدي لانا دا وعي دقاليه قودة اسرائيل dhaqaalihii guud ee Israa'iil ayaa hoos u dhacay 18% GDP kadib markii ku dhawaad 18% dhammaan mashaariicii laga dhisay Israa'iil la xayiray tani waxay weeqday dhaqdhaqaaqii oo ay saameysay shaqaalihii ka hawlgalaya farsamada beeraha dharka iyo dhinacyada biyaha sidoo kale waxa meesha ka baxday dhaqaalihii xaddaafka ahaa ee ka soo xaroon jiray dhinaca dalxiiska dhaqaalahayaanada ayaa dhankooda ku sifeeyay in dagaalka joogtada ee Israa'iil ay ku qaadayso shacabka Falastiin ay ku baxday dhaqaale ka badan 5 bilyan oo dollar mudahatan laga joogo 24 maalmood taasina waxay ka turjumaysaa in maalin kasta dhaqaalaha Israa'iil kaga baxa duulaanka ay ku qaadayso Falastiin 264 milyan oo dollar Hamas ayaa soo qaaday dagaal jihooyin badan leh kaas oo ay ku weerareen militaryga Israa'iil waxa ay khalkhal ku rideen sirdoonka Yuhuuda oo lagu tirinayay in ay ku jiraan kuwa ugu khibradda badan sirdoonka uguna firfircoon dunida balse mar kaliya ayay ka dhex tooseen Israa'iil waxay ku noqotay laf dhun gashay waxaana hoos ay u dhigeen awooddii militaryga Israa'iil ku lahayd dunida iyo wadamada bariga dhexe siyaasiyiinta mucaaradka Israa'iil ayaa ku kala qaybsamay dagaalka dawladda ra'iisul wasaare Netanyahu kula jirto shacabka Falastiiniyiinta waxayna sheegeen in uu indhaha ka qarsanayo ololaha uu dalku u jeestay dhinaca dimuqraadiyadda waxa uu sid mudan in tirada dhimashada ah ee Falastiiniyiintu ay ku dhawdahay 9000 oo qof oo u badan dumar iyo caruur waxaana barbar socda tirada dadka ku dhaawacmay duqeymaha cirka Israa'iil ay ku beegsanayso shacabka Falastiiniyiinta ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وغوتشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق شقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقل سوحيدي نمبر كقابن